waxaa lagugu eedaynayaa cabdinaasir dembiga ah dil kas ah kadib markii aad si bareer ah xabad uga dhufatay madaxa marxuum x sareeye guuto siciid aadan yuusuf siciid mariino oo ahaa abaanduulaha ciidanka badda xoogga dalka soomaaliyeed dembigaas oo ka dhacay degmada xamarjajab gudaha dekedda muqdisho taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii koowaad 2018 waa fenomena waa full colonel oo general dilay Soomaaliya wax ka dhacay wali maaha intii Soomaaliya horta ahayd wax ka dhacay maaha nidaamkii ciidamadana waa wax ku foolxun waa taariikh la fiirsanayo maxkamadda waxaan u sheegayaa ciidamada qalabka sida dhismahooday ku xilanta waa in la toogtaa sarkaalka sharciga la marsiyaa maxkamadda intaas aan weydiisanayaa garmaqalkii la xariiray dacwada loo heesta gaashaanla sare cabdinaasir xoosh maxamed intaas ayay ku dhameystiran tahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doontaa